markuu arkay warmutiyeedkii ka soo baxay fadhigii 17-naad ee gudiga joogtada ee aqalka sare ee bishii 9-aad 12-keedii 2018 farqadiisii labaad kuna saabsanaa in la joojiyo abaabulka iyo saameynta mooshinnada ka dhanka ah madaxda dowlad goboleedyada markuu arkay in ay weli jiraan dhaqdhaqaaqyo nidaam burburin ah oo ay wadaan labada dhinac ee ka wada tirsan dowlad goboleedka galmudug laguna baabi'inayo hay'adaha dowladeed ee galmudug waxa uu gudiga joogtada ah maanta kulankiisii 18-naad ku guddoonsaday qodobada soo socda. Kow, gudiga joogtada ah ee golaha aqalka sare waxa uu baaqaya mas-uuliyiinta galmudug in la ilaaliyo midnimada iyo wada shaqaynta hay'adaha dastuuriga ah, lana soo celiyo wada shaqayntii ay hay'adahaasi la lahaayeen ka hor khilaafka haatan jira. Labo, gudiga joogtada ah ee golaha aqalka sare waxa uu ku wargelinayaa dhammaan dhinacyada khilaafka galmudug in marnaba aan la aqbali karin in ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyada lagu burburinayo hoggaanka hay'adaha dastuuriga ah ee galmudug ee ah xukuumadda iyo baarlamaanka, iyada oo golaha aqalka sare uu ku jiro dadaallo uu ku dhexdhexaadinayo dhinacyada khilaafka galmudug isla markaana aqalka uu garwadeen ka yahay sidii loo heli lahaa xal waara oo ay wada gaaraan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. In dhexdhexaadinta golaha aqalka sare waxa ay ka ambaqaadaysaa midnimada iyo wadajirka hay-adaha dastuuriga ee galmudug, sidaa daraaddeed wax saameyn ah ku yeelan mayso xilka qaadistii hore u dhacday iyo kuwa hadda socda. Nambar saddex, gudiga joogtada golaha aqalka sare waxa ugu baaqayaa qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku dhaqan galmudug inay ka qayb qaataan dadaallada xal u raadinta khilaafka ka dhex jira hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka galmudug, isla markaana ay taageeraan dhexdhexaadinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.